qaar ka mid ah dhalinyarada beelaha garxajis bari ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Cereygaabo ayaa ugu horreyn basi mugiya miisaan leh u taageeray shirkii dhowaan deegaanka goof uga soo xidhmay beelaha garxajis bari ee qodobada laga soo saaray waxayna geesta kale u jawaabeen dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyay war saxaafadeedyo kala duwan ku qabanayay gudaha degmada Garaadag ee gobolka Sanaag waxayna iyagu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayay yidhaahdeen annagoo ah dhalinyarada dhalinyarada garxajis bari waxaanu ugu horreyn waxaanu taageersanahay shirkii lagu qabtay goof shirkii goof lagu qabtay baanu taageersanahay sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa oo kasoo horjeednaa qolyaha kan hadalladoodu iska soo daba dhacayeen habeenadan u dambeeyeyba sida caqilkii ka hadlayay habeenkii dhoweyd garada celifwiin caqil siciid iyo dhalinyaradii iyana garada ka hadlisay sida qaawane foosha xun u hadlisay taa haddaanu si kooban haddaan uga jawaabo taa ciddii hubka guraysay ee shaqaynaysay waxba in ma kala qarsoona bulshada reer soomaaliya waxba ma kala qarsooma waa la garanayaa kantaroolada cuqaalba iyago hubsida lagu qabanayay oo weliba hargeysa loogu soo dhiibay oo wasiiruu soo dhiibeen laisla garanayo kasugu nimi dhalinyarada garxajis bari inaanu marka koowaad taageerno shirkii ka dhacay degmada goof kaasoo ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah oo nabadda lagu xoojinayo dad baa jira shirkii ka daba hadlay oo leh halkaa colaad baa lagu baaqayaa anagu colaad u baaqimayno qaranka soomaaliya nool ka baqi maayo waxaanu nahay dadkii naftooda usoo horay badankood maantana gacanteeda ku dumimeynay waa la garanaya cid gacanteeda ku dumanaysa waxaan kaloo leenahay dadkan eedeysanayaasha la tuhmayo marka hor nabadda markasta ka ballanbaxaya kitaabka furaya inaanay hadlin baa u fiican oo aanay odhan shirkaa aanay ka daba hadlin oo aanay colaad ku baaqin waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha ku baaqayaa madaxweyne arrintaa waxaa u dirtay xukuumaddaadii wasiiro badan wasiiradii iminka way ka huleeleen degmada Cereygaabo xaaladdu ka jirtay taasoo ay u muuqatay inay ku fashilmeen madaxweyne waxaa loo baahan yahay go-aan adag inaad qaadato oo aadan eegin ciddii ku soo dooratay aad jeegaameen waa inaad maanta qaranka Soomaaliya madaxweyne u tahay waa inaad nimankii ku fashilmay nabadda waxba ka qaban karin dhinaca u xaqlayna inaad wax ka qabato oo aad awooddaada isticmaasho haddaanu nahay aqoonyahanka gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Cereygaabo waxaanu ayidsannahay marka koowaad iyo mar labaadba shirkii ka dhacay muxuu ahay goof waxaanu leenahay qodobadiisa waa ayidsannahay ta labaad waxaan leeyahay habeenadanba waxa baraha bulshada kusoo noqonayay iyo mass mediaha dhalinyaro looga fiican yahay tiraabtay ku dhawaaqayaan oo ah colaad baanu horeynaynaa waxaan leenahay reer Garadag war dhalinyaradu waa tii dumi muxuu ahay dami biyo ku shubi lahayd colaadda maaha tii muxuu ahay colaadda shidi lahayd waxaan leeyahay dowladda xukuumaddana mid baan ugu baaqayaa waxaan leeyahay madaxweynaha mudane madaxweyne waxa soo maray afar wasiir baa arrintaa galay mid kastaba waa ku fashilmay maanta xoqin muuse biixow maanta dalka iyo dadka baada ka mas-uule gacantaada ku wanaaji aayo fiicanna ugu tal waxaan kama jiraa maan ku tilmaamaynaa haddaanu nahay dhalinyarta garxajis barina waxaanu ka leenahay go-aan adag iyo mabda adag hawsha iyada ah waxaan taageersanahay shirkii lagu qabtay degmada goof go-aamadii ka soo baxay aad baanu aayidsanahay haddaanu nahay dhalinyarada garxajis bari waxaan la hadlayaa anigu gaar ahaan dhalinyarada ka hadlaysay gar adag ee colaadda ku baaqaysay marka waxaan leeyahay halkanan waxaan ka taageeraynaa shirkii goof ka dhacay ee odayaasha ku qabteen haddaanu nahay dhalinyarada garxajis bari ee gobolka waxaanu leenahay